السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوادا نيم بيوتي لايف ستايل. إن كسر دوادا مر لبعض يا مر ستحات يا مر أفراد يا مر شناد بق نيم بيوتي لايف ستايل. ما توحن ربع إن عن سمايو بركة دحذا كدولي لا برشيل شيل أو لده بركة ما ركتي أوبس oo dhexda ka dureero oo la dhaho bur shiil shiil banana oo qana bur yar oo macaan badan softi ah oo kaala iska arag ah inaba caadi ahayn waxaan ku dhig kaala iska arag weeyaan ee waxaan rabaa inaan ilmahayga maanta u sameysto marka akhyaaray sida aan u sameynayo ila daawada soo dhawaada subscribe iyo like iyo share comment iyo dhiirigelinta hayga hal maamina een ku soo dhawaada nimco beauty sadaanu soo sameynayo burkan ila taawo walaal een walaal halka waxaan ku haystaa laba koob oo bur ah oo koob bur intaan ku ridinaya kan oo igu yar yahay marka ku kala inaan soo qaato miyaan intaan ku ridinaya jeedin laba koob bur ah هل قاطع ليلتي هل قاطع ليلتي وحيرا عصبة هذا هو هل قاطع ليلتي اما لبا قاطع واتكلم عن كرتان هل قاطع حكوها يستاهل لبا قاطع سنقرا rabaa inaan marka aan qaso saan qasayo marka saan qasayo ila socda saan qasaya ila socda biyahana soo qabsanaya isku walaaqaya sorry kamarada usoo haya marka isku dhex walaaqaya wuxuu noqonayaa maasha allah kaala iska arag buu noqonayaa marka walaalayaal biyihii koob biyo ah halkan ku haysta koob biyo ah halkan ku haysta biyo biyo aad ku wadaysaa intaad isleedahay biyuhuna qandaca ku ahaadaan biyaha qandaca ku ahaadaan inta aad isleedahay kuu fiicnaanaya ma aragtay hadda farahan la dilayaa sida kii hore aan sameynayo camal ma ahan xashay
badan inaad yara kicisay aan halka. Kan inaad jilcisay weeyaan kan, koos waa bur. Waa bur shilshiil. Waa kuskus isaga. حشية markuu soo faxo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin. Please hadaan video-ga daawanayso, subscribe, like, and share. Commentiga dhiirigelinta. Inta waad ku mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiinaad daawanaysiin. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Waa isku soo laabanaynaa wax yar ka bacdi. Burkeena sidan ku soo baxay oo ujeedaan. Markaas wakasa qorux weeyaan hadda waa soo xashay saas weeyaan waa jileec softi lagaaa isku soo noqonaynaa insha Allah markaas soo hagaajiyaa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 
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكو سوى النقض وناكسن ما انتا كعك عيمان دبايا واسكو سوى الله عبني وحربا هادينا كعكعة انا هلاجيو مرفضا وشوعا ولا ليال تاسده هيتا بركة تاسده
Any size. Sasa do kun nahi. Sasa. Background.
تريد يكون طوله سامان حبدا اكل تريد في ده العائد حبدا نعيد يوم عشان رميتن بان انا كو قرانايا كلمه خاص لو دا دحسا ماركا ريدا ليك ابو نا بلا مصطفى لا قيره خبره
caruurta u sameeyso marka caruurtaada iyo ninkaaga iyo adduunkaaga ismaac u sameysata. Waxaan ku ihi intaa timoortan ka gadan lahayd ya $2-3 aad siisan lahayd ayar iska samayso. Intan ku gadaa timoortan $3 xabadiiba $3 lagaa siinayaa. Marka waxaan ku ihi kaala iska arag dee walaalayaalow idinkuna xaggiina naga dhiso oo subscribe-ta, like-ta, share-ka, gambaleelka furta si idinku soo dhaco wax cusuban soo geliyo. Ya inaba caadi maaha, dee hala is caawiyo dhiirigelinta commentiga hoos igu soo qara. Wixii aan idinku dhaawan in lasoo share gareynaya, idinkuna waxaad igu dhaantaa in lasoo share gareeya commentiga hoos igu soo qara. Waad mahadsan tihiin daawashada aad i daawanaysaan videogan. Hadaad ka heshay please stay, wax kasta oo wanaagsan oo naqaana waa idiin soo gelinaya insha allah. Marka waa idinkaas khiyaare. Indhaha ka dhirka, indhaha ka dhirka, annaga idiin dhadhaminayna. Inaba caadi ma ahan, waa macaan. Naanimca dhadhami caadi ma ahan, caadi ma ahan, lagama sheekeyn kara dhadhankiisa. Lagamana sheekeyn kara dhadhankiisa. Inaba ha yaraatee, lagama sheekeyn karo. Waana easy, lagamana sheekeyn kara dhadhankiisa. Wax walba u baahan waa inaan nimca ka dalbano. Maasha allah, anigu ma hadda usoo galay iyo maxaa dhihi jiray, waana easy food. Mar walba oo soo galo waxaan kala kulmaa waxyaalaha macaanka ah, sida oodkac fudud oo kale, sida maxaa dhihi jiray macmacaanka, keega, waxaala wixii sweet oo aad u fudud gurigeeda lagama waayo. Maasha allah, anigu waxaan filayaa wax walba oon weydiiyo way isoo sheer garaysaa. Waan arkaa adinkana waxaan filayaa inaad ka heli doontaan sidaasi la eg oo kale. Thank you for watching.